BBC oo idin kala hadlaysa mowjadaha gaagaaban efamyada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar internetkana ciwaankeenu waa bbcsomali.com subax wanaagsan dhegeystayaal Afrikada bari saacadu waa 7 aroornimo oo gow ah qodobadan barnaamijka saaka idin kugu hayo waxa kamida Mareykanka iyo waqooyiga Kuuriya oo qoorta iskula jira waa sidee xaalka magaalada Raqa ee muddada dheer ay dagaaladu aafeeyeen waraysi aan idin kaga hayno wasiirka gaadiidka ee dawladda Itoobiya baraka ayaa la rafaadsan qabow iyo dhaxan xilligan ka dhacaysa meelo kamida deegaanada Soomaalida habeenka qarqariyo habeenka maryahan gashanay waxbana wax xitaa wax naga maceliyaan bacaas habeenka wax naga maceliyaan habeenka waxna la xal qarqariyo weyn nin muddo dheer damacsanaa inuu mar fasal jaamacadeed fariisto oo hadda helay fursadii uu raadinayay waxaan aad ugu faraxsanahay kale in arday aniga sir oo qaar 19 jiraan 20 jiraan oo aniga aan dhali karo inaan isla wadaago ciyaarihii ayaan dabcan meesha ka marnayn barnaamijka waxa soo saaray Ahmed Badar anigu waxaan hay Cabdirasaaq Catoosh Firdawsa Maxamed Cilmiyo barbarkayga bidix fadhidana warkii subaxnimo hayno akhriso mahadsanid Cabdirasaaq dawladda Australia ayaa lagu wadaa inay noqoto dalka kaliya ee ku yaala galbeedka Yurub ee yeeshay xisbi midig fog oo dawladda ah xisbiga muxaafidka dadka Australia ayaa heshiis bahwadaag ah la galay xisbiga yar ee soo galootina caybka ee loo yaqaano Freedom Party 2 bilood kadib doorashooyinkii baarlamaanka ee dalkaasi madaxweynaha Australia ayaa wada hadal la galaya sabtida maamulka cusub iyo labada hogaamiye ee axsaabtaasi aqalka sanadka ee dalka Poland ayaa ansixiyay 2 hindiso sharciyeed oo muran badan dhaliyay si isbedel loogu sameeyo hanaanka cadaaladda ee dalkaasi xisbiga hay'adda Poland ayaa sheegay inay u taagan yihiin dib u habeynta iyo yareynta hanaanka musuq ee ka dhex jira maxkamadaha dalkaasi balse midowga Yurub ayaa ku goodiyay haddii ay dhacdo taasi inay cunaqabateeno ku soo rogayaan dawladda xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee labada aqal ee Koongareeska Mareykanka ayaa daaha ka qaaday qaanuun si wada jir ah loogu hagaajinayo hanaanka canshuuraha ee dalka 20 sano qorshahan ayaa waxa uu canshuur dhimis u sameyn doonaa shirkadaha waxaana yareyn doonaa heerka ugu sareeyo ee canshuuraha shakhsiyadeed hogaamiyaasha xisbiga dimuqraadiga ayaa sheegay in ay codad ku filan u heleen qaanuunkan si loo meelmariyo isbedelkan toddobaadkan booliiska dalka Canada ayaa baaritaan ku sameynaya geerida Barry Sherman oo ahaa bilyaneer dadka kaalmeeya iyo xaaskiisa Honey oo laga helay gurigooda magaalada Toronto iyagoo mid ah iyadoo uu tuhun jiro ayaa booliiska Canada waxay sheegeen in geerida aysan ula tacaamulaynin sida inay isku dileen qoyskan ugu dambeyntiina xisbiga hay'adda South Africa ee ANC ayaa u diyaar garoobaya inuu doorto hogaamiyaha cusub ee xisbiga kaasi oo bedeli doono hogaamiyaha xisbigaasi ee haatan madaxweyne Jacob Zuma musharaxiinta ugu cadcad ee ka qayb galaya shirka ka soconaya Johannesburg ayaa kala ah madaxweyne ku-xigeenka haatan Cyril Ramaphosa iyo wasiirkii hore Nkosazana Dlamini Zuma taasi oo ah xaaskii hore ee madaxweyne Zuma qodobadii warka caalamkana waa naga inta Cabdirasaaq Firdawsa aad baad u mahadsantahay wahagaag weli waxa sideedii u taagan xiisadii Mareykanka iyo waqooyiga Kuuriya u dhaxaysay waxaana hadda amuurtaasi ka hadlay xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres Mareykanka isagu dhinaciisa mar uu hadlay wuxuu sheegay inuusan wax dagaal diyaar u ahayn inuu la galo waqooyiga Kuuriya ayaa muddo waxa ay waday tijaabinta gantaalada ridada dheer arrintaas oo beesha caalamka gaar ahaan Mareykanka uu walaac weyn ka muujiyay wararkii ugu dambeeyay amuurtaasi ay BBC-da ka qortay waxa isku soo duway soo jeedinaya Ahmed Badar xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrinta Kuuriyada waqooyi lagu xalliyo qaab diblomaasiyadeed Mr. Guterres ayaa inta ku daray in si hoos loogu dhigo in halista muranka Kuuriyada waqooyi uu noqdo mid dagaal horseeda si degdeg ah loogu baahan yahay in qaab diblomaasiyadeed arrintaasi loo galo xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo la hadlay xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa xusay in cawaaqib musiibo ay yeelan karto haddii aan laga hortagin
halista dagaal dhaca. While all concerned seek to avoid dhammaanteen waxaan iska ilaalinaynaa in wax mushkilad ah ay dhacdo oo qatar ay timaado. waxa hadda taaganna waa wada hadal la'aan. waxaa la joogaa xilligii dib loogu abuuri lahaa wada hadal in la bilaabo, taasoo ay ka mid tahay in waqooyiga kuuriya toos loola hadlo. arrintaasoo hoos u dhigi karta qatar walba oo dhici karta iyo isfaham la'aan yimaada, waana in hoos loo dhigaa xiisadda iyo xasarada gobolka ka taagan. xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa u sheegay golaha ammaanka ee qaramada midoobay in Mareykanka uusan doonayn dagaal uu la galo Kuuriyada Waqooyi. Tillerson ayaa waxa uu sheegay in tillaabooyin dhowr ah ay Mareykanka miiska u saaran yihiin marka ay timaado in ay istifaacaan. We have been clear that all options remain on the table in the defense of our nation. waxaan cadaynaynaa inaan samaynayno wax walba oo dalkeena aan ku difaacayno, balse ma doonayno inaan dagaal la galno waqooyiga Kuuriya. Mareykanku wuxuu isticmaalayaa dariiq walba oo habboon oo uu isku difaacayo, isagana difaacayo waqooyiga Kuuriya, balse weli waxaa muuqata rajo ah in si diblomaasiyad ku dheehan loo gaaro xal. The diplomacy will produce a resolution. dhanka kale xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka Jim Mattis ayaa sheegay in uusan rumaysnayn in gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay ay halis ku yihiin ammaanka Mareykanka. Horey ayaa waxa ay dowladda Mareykanka ugu baaqday wada hadallo lala galo Kuuriyada Waqooyi. axmed bederaad baad u mahadsantahay. aan facebooka u galo haatanna waqooyiga kuuriya iyo Mareykanka waxay noqdeen ayuu yiri nin maxamed cawil la yiraahdo badab iyo baaziin. runtiina wada hadalkoodu waxa uu yahay mid aan waxba ka jirin, balse anigu waxay ila tahay in Mareykanka iyo Kuuriya colaadoodu ay ku dami karto in la gaaro heshiis taabagal ah. Soomaalidu waxay tiraahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. waa hagaag. halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Somaliland maalmihii u dambeeyay waxaa socdaal rasmi ah ku joogay wafdi ka socday dowladda federaalka Itoobiya oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka Ahmed Shide. wafdiga Itoobiya waxay hadallo la yeesheen madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Dr. Saad Ali Shire oo ah wasiirka arrimaha dibadda. waxay labada dhinac ka wada hadleen iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dhismaha wadada Berbera ilaa Wajaale iyo weliba isticmaalka Itoobiya ee dekedda Berbera ee muhiimka u ah. haddaba intii wafdiga Itoobiya aysan ka dhoofin Hargeysa ayaa wariyahayaga Axmed Saciid Cige wuxuu ka waraystay arrimaha socdaalkooda Ahmed Shide, wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya. aad buu fiicnaa. waxaan anagu wafdi balaaran baan ku nimid, anigiyo mas'uuliin kale oo heer federaal oo arrimaha dibadda Maxamuud Dirir iyo ambassador kale ay socdaan, iyo dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiyana mas'uuliin fara badan iyo ugaasyo iyo garaado iyo suldaano fara badan way ka yimaadeen. marka heer federaal iyo heer deegaanba waan ku joognaa. marka waxa uu timaadeen wanaga xafladii xil wareejintii cali masaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. bal ii waran madax kalena wada kulanteen xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliland. aad iyo aad u wanaagsan yahay. Somaliland shacab baa noo dhaxeeya, xad baa noo dhaxeeya, ganacsi balaaran baa noo dhaxeeya, wada qabsi nabadeed baa noo dhaxeeya. haddana waxaanu doonaynaa iskaashiga dhaqaalaha inaan aad sii xoojino, gaar ahaan koridorka Berbera in si buuxda loo horumariyo wadooyinkeeda iyo investmentka porka iyo dejinta nidaamka ganacsiga noo dhaxeeya iyo transit systemka. marka waxaan rajaynaynaa koridorkan Berbera inuu noqdo koridorka ugu muhiimsan ee waxyaabaha aan futureka Ethiopia dhaqaalaha aad buu sii kordhi ku jiraa. marka waxaan u baahanahay capacity dheeraad ah inaan regionka ku abuurno xagga maritime transport iyo logistics. xagga Berbera corridor laga soo bilaabo 2003 waa dhowr 20 sanadood waa la hadalhayo labada dawladoodba Soomaaliya iyo Ethiopia way hadalhayeen. ilaa haddana waxba lama bilaabin. xaggu maraya lama bilaabin, lama dhihi karo. hadda investment baa hadda soo socda. DP World ay bilowday. hadda operation kaba la wareegno, shaqooyinka way sii wadaan. sidan uu yahayba Ethiopia ahaan waan isticmaalnaa boorka, raashimada kala duwan baan ku soo dejinaa. marka laakiin waa in boorka aad loo ballaariyo, wadadan la dhiso. marka muhiimkii waa wadada dadku hadalhayaan mar walba la wadada waa la sameeyaa Berbera ilaa iyo Wajaale. hada guddi baan leenahay Somaliland iyo Ethiopia arrimahaas ka wada shaqeeya. wada hadallo badanna way noo socdaan. waxaan rajaynaynaa arrinta ugu muhiimsan waa in financing loo helo, maalgashiga lacageed. waa wada dheer oo u baahan gawaarida waaweyn ee exportiga xamili kara. marka taasi waxay u baahan tahay wada tayo leh oo ballaaran in la dhiso. taasina lacag midaad badan bana way ku kacaysaa. yaa laga filayaa marka EU-da qayb ka mid ah noqon doonaan. Imaaraadkana rajo fiican baa laga qabaa. marka wada hadalladu way noo socdaan insha Allah. taas rajaynaynaa. Ethiopia Airlines halka way timaadaa xagga socdaalkana wadooyinku way soo furayeen. halka Wajaale aad iyo aad baa looga tagaa. xagga jaadka ka yimaada, xagga dad badan baa ka tago, caafimaadka u tago, xagga hata safaaradaha markay fiisad doonayaan taga iyo ka taga Hargeysa iyo Somaliland oo taga Addis Ababa. bal ka waran intaas marka qaarkood way ka cawdaan dadka Somaliland
Somaliland xagga socdaal gaar ahaan jidka markay marayaan xafiis weyn oo ballaaran baan ku leenahay Hargeysa arrimaha socdaalka iyo ganacsiga trade facilitationka gaar ahaan shaqadiisa weyn ay tahay marka borderkana xafiisaan ku leenahay custom check iyo immigration oo leenahay marka arrimaha sacbashada hadda jirto waa mid anaga noqonaysa iga waran in ugu dambeyntii madaxweynaha cusub in Muuse Biixi Cabdi maxaad ka rajaynaysaan waxaan ka rajaynaynaa Muuse Biixi waa hogaamiye adag vision dheer leh oo khibrad ballaaran leh wadahadalo badan oo dhaxmareen heer federaal ah oo wasaarada dhowr jeer kulmeen waxaan rajaynaynaa horumarka kooridoorka Berbera iskaashiga dhaqaalaha waxaan rajaynaynaa dhismaha wadada investmentka porka iyo in quwadda leerka tamarta maxay electricity transmission line xagga Ethiopia ka imanaya daraasadeedu way dhameystiran tahay marka kaabayaashaas dhaqaalaha inaan si xoojin doono aanu furin doono rajaynaynaa intuu xilkaayo taasna ay wax badan ka bedeli doonto kooridoorka Berbera wax badan oo sahli doonto Ethiopia iyo Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo Somaliland inay isku xirmaan noqoto kooridoor dheeraad oo geeska Afrika ku soo biira Ahmed Shide wasiirka wasaaradda gaadiidka dawladda federaalka Ethiopia Ahmed Saciid Cige ayuu Hargeysa ugu waramayay BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba وهجاك halkaad wili nagala socotaan waa BBC qodobada soo socda waxa kamid ah weliga ma maqashay konton jir hadda jaamacadda bilaabay dadka uu la dhigto fasalka oo arday aad ahaan uga yar ah ayaa BBC-da u waramay aad baan u ixtiraamnaa horaantii asagana waxaan ka helnaa ixtiraam asagana gooniya inuu dhiirigeliyaa inta badan wuxuu dhiirigeliyaa xagga waxbarashada la talin dheeraadaan ka helnaa waxa dhigi karnaa waa aabihii fasalka markaas loo eego warbixintaas oo dhameystiran way soo socotaa ee hanaga fogaanina balse haatan aan Britain aadno dhalinyarada Soomaalida ee Britain ku dhalatay ama iyagoo yar halkaas la geeyay ayaan inta badan wax badan ka garanaynin dhaqanka iyo nolosha Soomaaliya gaar ahaan hidaha iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed cusub cilmi ayaa warbixintan waxay ku eegaysaa dhalinta Soomaalida ee Britain iyagoo yar la geeyay ama ku dhashay oo hadda loo bilaabayo in la baro dhaqankoodii iyo hidaha Soomaalida In a way, you could actually even do a podcast with the family, as a family podcast. waxaan la joogaa Hana Ali oo ka soo qayb gashay barnaamijkan inay caawiso dhalinyarada oo ay barto sida wax loo qoriyo habka meeshan waxa u imaaday inaan caawiyo siday u baran karaan sida sheeko loo sheego waxa way sheekada noloshiina hooyada aabaha ayeeyada awowga waxa soo marteen iyo noloshooda ahayd inta Ingiriiska imaadeen iyo intayna imaanin soo intaas aniga bara storytelling-ka sida loo qoro aad iyo aad ku faraxsanahay halka waxa lagu cunayaa cunto Soomaaligi waxa la cunayaa hilib iyo bariis runtii jawigu aad ayuu fiican yahay imikana waxa la taaganahay dhalinyarada ka soo qayb gashay programkan magaciina noo sheega Shaadiya Zakriyo san u fahmay waxa la idin diray inaad homework soo sameysaan oo yaani shaqo ku soo qabataan guriga adigu yaad maraysanaysaa Zakriyo ayeeyo adiguna aabahay baan wareysanay waxaan doonayaa inuu barto afkii hooyo iyo dhaqankii iyo dadnimadaada okay waa tahay Zakriyo adiguna Shaadiya adiguna maxaad doonaysaa ka faa'iidad dhaqankeygii iyo sheekadii ka hor saaxiib waxaad doonaysaa sheekooyinkii hore inaad baratid Shaadiya Zakriyo runtii labadooduba aad waxay rabaan inay u fahmaan oo kordhiyaan wax fahankooda markii noqotaa ka dhaqanka iyo afka balse imikana waxaynu ku wareegay nin runtii da'diisu yartahay dana dheer ma sha Allah magacaaga noo sheeg Bilal imse shir baatay 15 waxaad noo yar sheegtaa daba waxaad programkan ka faa'iiday waxaan bartay taariikhda Soomaalida anoo halkan ku dashay waxaan doonayaa inaan soo saaro taariikhda qiimaha leh ee Soomaalida waxaan la fadhiyaa Kinsi Maxamed Cabdulle oo runtii qayb weyn ka qaatay aasaaska iyo abaabul barnaamijkan maanta halkan laga qayb galay 10 cisho oo isku daba jooga oo sabti ah ayaanu maalin walba dhalinyaradaas iyo haweenkaas aanu la shaqeynaynay oo isu imaanaynay oo koorsiyo aanu siinaynay ama aanu kala wada qaadanayno aanu week walba waxa noo imanayay qof ama laba mar laga hadlo suugaanta iyo sida qofka taariikhdiisa waxaan ka sheekeynaa wax weeyaan taariikhdii Soomaalidu ay ku lahayd wadankan Ingiriiska ilaa iyo imika muddo 300 sano laga joogo bay Soomaalidu iska soo daba dhacay marka wax weeyaan xaafadan imkan deganahay bariga London waxa weeyaan meelihii Soomaalidu siimaanada ahaa waliba iyo Soomaalidii wadankan imaanaysa iska soo daba dhacaysay ay degayeen nolosha ka bilaabayeen ay business ku lahaayeen ay taariikh ku lahaayeen marka
marka maanta waxa workshopku ku saabsanaa si sheekooyinkeena aanu anagu u samayn lahayn afkeena anagu ku hadlayna inay xitaa dadkeena Soomaalida xaafadan ku dhaqani inay ogaadaan in ay xoog ku leeyihiin in ay markay warkooda iyo taariikhdooda iyo hankooda waxay doonayaan iyo waxay qabanayaan iyagu afkooda ku sheeg si waxay u dambeysay warbixintii cusub cilmi ay ka diyaarisay dhaqanka Soomaalida oo hadda la birayo da'yar fara badan oo Britain ku nool oo Soomaali ah wahagaan warbixintii aan idin la sugayay aan u galo ee Puntland ku saabsanayd deegaanada Puntland meelo kamid ah iyo waliba dhulka Soomaalida deegaano badan oo kamid ah waxa timid dhaxan iyo qabow fara badan oo dadku ay ka cabanayaan balse Puntland gaar ahaan duleedka Garowe dadkii abaarta ay waxyeelaysay ee halkaas ku soo qaxay saameyn gooni ah ayuu qabowgan iyo dhaxantan dhacaysa uu ku keenay oo dadku ma haystaan hoy iyo guryo fiican oo ay qabowga ka galaan Ahmed Awil Jaamac Dhangad ayaa booqday goobaha ay dadkaasi ku nool yihiin warbixintan ayuuna ka soo diray aniga laftigeyga ayaa dareemaya Puntland qabowga ka jira inkastoo dad badan ay huwadaan bustayaal daara dugsoon ay seexdaan haddana waxaa jira dad badan oo abaartiisima ee samaanka dhacday xoolihi ay ka qaaday isla markaasna aan haysan hoy ay dhaxanta iyo qabowga dhacaya ay ka galaan anagu waanu qarqarnaa habeenka qarqar iyo habeenka maryahan gashanay waxbana wax xitaa wax naga ma celiyaan bacahaas habeenka wax naga ma celiyaan habeenka waxna xalla qarqariyo weyn waxaan booqday kaam ku yaala duleedka Garowe kaasi ay degan yihiin boqolaal qoys oo abaartii soo cayraysay daruufo kala duwan ayaa ka muuqata oo ay ugu horeyso gaajo waxaana ay dugaashadaan guryo boco ka samaysan oo qabowga aan difaaci karin xoolihii waa ay dhamaadeen sidaasaan keentay meeshan dan ayaan u nimi xoolo waxa lahaa laba tiro ariyaan lahaa labada tiro maxay ahaa waxay joogeen meesha nugaashaas sare iyo joognay waxna noogama harin dad tawaalaysan oo ilaah iyo dadba u baahan baan nahay waxa ay jooga 5 ciyaal dadka halkan ku nool waxa ay u badan yihiin dumar iyo caruur kuwaas oo u nugul arrimaha ku soo siyaaday oo qabowgu ka mid yahay waxa ayna bulshada ay ka dalbanayaan in la caawiyo nadiifa dalmar cali muuse anigoo ah oo ka socda kaamanka jooga meeshan buur waxaan ka codsanayaa anagoo nala gacan qabto waxaan ku baahi beel nala siiyo guryo aanu dugsano nala siiyo oo meesha nala ka guntado madax iyo shacab iyo wax kastaba in meesha nala ka qaado baan doonayna culimada islaamka wixii muslina waa shahaata iyo culimada iyo gabdhaha iyo meel kasto muslim joogo waxaana il gaar ah nala ku soo eego reer baadiyaha xooluhu dhaafeen baan wax nooma harin xitaa waxaan ku gabarno ma hayno khubarada cimilada ayaa sheega in dunida cimiladeeda isbedel ka jiro waxa kale oo qabowgan faraha badan ee dhacaya dad kala duwan ay sheegaan in abaarta qayb ay ka tahay gudaha Garowe xilliyada habeenkii marka aad soconaysid waxaad arkin dad xaafadaha qaybtood dab ku kulaalaya kuwaas oo qabowga iska diirinaya sida uu ka marakacayo Sakriya Nuur Faarax oo dhalinyarada Garowe kamida waa ku arkay magaalada waa kulaalay habeen dhaweyd waxaan malaynayaa inay ahayd laba habeen ka hor marka waa kulaalay sababtoo ah markii 2 saac la gaaro oo kale oo magaalada ay kugu qabsato jaakadaadina aadan wadan waxa ku khasban tahay meesha dab kugu dhawanaad xoogaa istaagto marka waxayna muujinaysaa in qabowgu uu aad ma aragtay xadkiisu uga hooseeyo dadkan qabowga u jilicsan ee abaartu xoolaha ay dhaafisay ayaa isweydiinaya ma waysan jirin bulsho ka diirnaxda dhibkana haysta oo wax noo qabta su'aasha jawaabtaasi aan u dayno waqtiyada soo socda sida ay bulshada iyo madaxdu ugu jawaabaan Ahmed Awil Jaamac Dhangad wuu mahadsan yahay qabowgaas anaaba marqaati ka oo habeen hore Hargeysa aan ku dhaxay lafuhuuba iga galay wahagaag aan Facebook u galo Maxamed Awil Ahmed wuxuu joogaa Boosaaso wuxuu yiri qabowga ka jira Soomaaliya waa mid aan hatta Boosaaso dhaxanta ka dhacaysa dadku waxay galaan buu yiri jikada iyo bustayaalna way hubadaan buu yiri Mawlid Ahmed Samatar Hargeysa jooga wuu ii marqaati ka oo wuxuu yiri hadda oo aan qorayo fariintan gacantayda aad ayay u qabowdahay wahagaag haatana ciyaarihii kooxaha
ciyaaraha fooda isdari doona maanta waxaa ka mid ah Leicester City iyo Crystal Palace oo ciyaartooda ugu horeysa ay dhici doonto 9:30 daqiiqo Afrikada Bari. Arsenal waxaa marti u ah kooxda Newcastle oo iyadu dhawaanta la xaraashay. Brighton kooxda lagu magacaabana Burnley ayay ishardin doonaan. Chelsea oo iyadu ka mid ah kooxaha carcarta qaba. Southampton ayaa gurigeeda tagi doonta. Stoke City iyo West Ham United way isqaabili doonaan halka Watford iyo Huddersfield Town ay isu balansan yihiin. Balse ciyaarta isha lagu hayo ciyaarta la wada dhowrayo waa Manchester City oo iyadu maara loola yahay ayaamahan iyo kooxda waqooyiga London ka dhisan ee Tottenham. garoonka Itihad ee magaalada Manchester ayayna ciyaartaasi ka dhici doontaa. xagga kala horeynta wali waxaa hogaaminaysa Premier League kooxda Manchester City tan ee uu layliyo macalinka weyn ee reer Spain Pep Guardiola oo isagu record cusub dhigay kadib markii 14 ciyaar oo isku xigta uu guul ka gaaray. dhawaan mar uu hadlay Pep Guardiola wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in qaab ciyaareedkii kooxdii uu hogaamin jiray ee Barcelona uu hadda keenay tartanka kubadda cagta England. وهجاج هاتنا مقدشو محمود علوسو waxaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed loo aqbalay 1990kii balse waxa uu ku biiray bishii la soo dhaafay muddada inta la eg wuxuu sugayay bal in dib u furista kulliyadda saxaafadda laga dhex sameeyo jaamacaddaasi balse wargeyska xiddigta October oo lahayd dawladda militariga ayaa soo bixistiisii istaagtay 27 sano ka hor ayaa qayb ka qaatay in jaamacadda uu ku biiro warkaasi yaan idinkaga diline Ali Nuur Salaad aan idinku wareejiyo da'da kontumeeyada ayuu fooda sii gelinayaa si la mid ah 60 arday oo kale oo lagu bilaabay kulliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ayuu subax walba soo fariistaa fasalka si uu u xaqiijiyo riyo uu 80meeyadii qarnigii tagay ku riyoonayay oo ahayd in uu shahaado jaamacadeed mar uun qaato. Maxamuud Culusow waxa uu ka qalin jabiyay dugsiga sare ee Cusmaan Geediraage 1988kii balse jaamacadda ummadda waxaa loo aqbalay in uu ku biiro 1990kii. dagaaladii sokeeye ee burburiyay dalka ayaa riyadiisii la tagay isaga oo maalmaha go'anaya kuwa soo socdana quudareynaya ayuu rajadiisa iiga waramay. marka waxaan ku dhiiraday maadaama jaamacadan ay ka muddo 6 sano jirtay ay ka experience badan tahay haddana shan university ay tahay haddana aniga economic ahaan aan ku fagarin karin experience iga baxay jaamacadda inaan ku dhigto jaamacadda aan ku dhiiraday hadarteeda jaamacadda bilaabay haddana aad ugu faraxsanahay waxaan aad ugu faraxsanahay kale in arday minus 27 aniga siyar oo qaarisay 19 jiraan 20 jiraan oo aniga aan dhali karo inaan isla wadaago 27 sano kadib isaga oo aan galin imtixaan ayuu ku biiray kulliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda jaamacadda ummadda nuqul lifaaq ah oo la socday wargeyska xiddigta October oo lagu shaaciyay ardaydii ku guuleysatay in ay jaamacadda ku biiraan ayaa Culusow arrinkaasi ku caawiyay. Maxamuud Culusow oo aan kula kulmay mid ka mid ah xarumaha jaamacadda ummadda ayaa iiga sheekeeyay dhibaatooyinka uu ka soo maray ilaalinta cadadka xiddigta October oo isaga oo duugoobay uu ku wareejiyay maamulka kulliyadda iyo waxa ay isaga kaga dhigan tahay. waxaan commenteeday inaan xafido aan ku qaaday fursadeyda marka waa la raacay mid kala dagay hatta biyaal dhacmaray oo i badbaaday marka aan dan meesha tagay waa taqaana noo shaqo tadimada guri aan degnaan jirnay dhalinyarada degan waa la baaraa wax walba oo soo gala oo la qaato waa la qaajin laakiin waa commenteeday marka inaan qato waxa kaliya oo reference ah aniga aan leeyahay oo bari kama hadii oo waxa aan fursad helo aan ku doodi karo way soo gashay gabadhina waa marabaadka soo qaatay hadda waxa kamid ah mar oo aan soo maray xadka Ethiopia iyo Soomaaliya in la baaray oo jaraa'id badan aan waday oo niisi ku jiro iyo kuwa Soomaaliya badan oo la qaar laga reebay laakiin aan dhaakan aniga badaga reebtay aniga noloshayda ay qayb ka tahay inaan laga reebay taas markay niman oo meesha joogay oo xadka jooga askar ay dhaheen waa qaad kartaa ka soo qaatay ardayda uu wax la barto waxa ay la daayihiin caruurtiisa inkasta oo heerka waxbarasho laga wada siman yahay haddana khibradda Culusow waa laga dhageystaa marka fasalka laga soo baxo. Ayaan Mahdi waa hogaamiyaha ardayda kulliyadda aad baan u ixtiraamnaa horantii asagana waxaan ka helnaa ixtiraam asagana gooniya inuu dhiirigeliyaa inta badan wuxuu nagu dhiirigeliyaa xagga waxbarashada la talin dheeraadaan ka helnaa waxa dhigi karnaa waa aabihii fasalka markaas loo eego. hormuudka kulliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda jaamacadda ummadda Dr. Cabdiqaadir Dhicisow waxa uu arkaa in jaamacaddu burburtay balse sumcaddii ay Soomaalida ku dhaxlahayd aysan wali tagin arrinka Culusowna uu tusaale cad u yahay. جامعة كذا وحن لفظ يستوي ديوانية جود يركتك جامعة أرضي أساجرة حنا كيالنا وانا باسي أذكر عن أرضي إنه أرضي امتحان باسي ويا شهادة صوته إن لو غرام أرضي ساسو كم النقدين أرض ذاك الامتحان يكون قال سنة كان لكن أساج امتحان كيس تضبي إلا 20 سنة قهر أيوة باسي وحنا ليه براد
3 sannadood ka hor ayay dowladda Soomaaliya dib u furtay jaamacadda oo la aasaasay sanadkii 1954 waa jaamacadda kaliya ee dowladda Soomaaliya ay iminka maamusho dhammaan adeegyada waxbarasho ee kuliyadaha jaamacadduna waa kuwa lacag la'aan ah. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho. علي نور آد بو ما سيهي هاتنا دلك أن آدنا سوريا رقاء مقالة الرقاء دلك سوريا هذا ونبت ولو لقدر ما يبربر حوجن بل سجود أهان قاعدة السويرتا دولة إسلامك وعلى قصار مقالة لكن ولي قطر أيا كجرتها ما دام لقيا بإن مينوين أي كأسيهن قريه بربري BBC ذا أيا دب بوقت الرقاء أو ربحين تنكديار سوات فاضما مع الأبوكر أو سوجيدسا ما بلغ أنا بلوم التحالف maxamuud al axmed wuxuu ka soo shaqeeyay dibadda si uu guriga ugu weyn uga dhiso deegaanka Mayseela oo ku yaala waqooyiga magaalada Raqqa ee dalka Syria 9 Diseembar sanadkii hore xilli aroor ah ayay ahayd markii la burburiyo gurigiisa taasoo saameyn weyn ku yeelatay noloshiisa wuxuu eedayn u soo jeedinayaa duqeymaha uu isbahaysigu ka fuliyo halkaasi wuxuu sheegay in gurigiisa iyo kan waalidkiisaba ciida ku dareen oo ay burburiyeen ما بلغ أنا بلوم التحالف waxaan eedeynayaa isbahaysiga maadaama ay ugu horeen bilaabeen inay ka howlgalaan Raqqa waxaan maqalnay qaar iyaga ka mid ah inay kaliya beegsanayaan kuwa hubka haysta oo ay ku jiraan rayidka saddexdeeda caruur waxay halkan kula noolaayeen hooyadood waalidkay waxay lahaayeen ari ay noloshooda ku maareeyaan sidee isbahaysiga awoodda leh ay ula beegsan karaan gaari ayna u sameyn karaan qaladka inta la eg يعني يخطئ هدف dagaalka ka dhanka ah kooxda isku magacooday dowladda islaamiga ah isbahaysigu waxa uu qiranayaa inay ka dambeeyaan 800 oo duqeymo ah baarayaasha madaxa bannaan sida diyaaradaha dagaalka ayaa sheegaya in ka badan 5900 oo dhimasho ah ay tahay mid la rumaysan karo قلت بلكي يكون واحد من أهلي عايش waxaan rajaynayaa in qof uun badbaaday hooyada iyo aabahay waxay halkaasi la joogeen laba wiil oo walaalahay ah xaasaskooda wiil yar oo aan adeer u ahay iyo laba gabdhood oo walaalahay ah qofna ma badbaadin waan miirbeelay waxay ii qaadeen isbitaal kaliya 2 maalmood kadib ayay ii sheegeen in gurigayga la duqeeyay xaaskayga way dhimatay balse saddexdeeda caruur ayaa badbaaday حدا منهم عايش قالوا لي ولادك 3 عايشين وأمهم maxamuud ayaa gacanta ku haya haraaga gantaalka burburiyo gurigiisa qobarada ayaa sheegaya inuu qayb ka yahay gantaalka Mareykanka ee JDAM loo yaqaano maxamuud al axmed ayaa sheegay in sanad kadib uusan jirin qof ka mid ah isbahaysiga oo soo booqday amaba raaligelin ka bixiyay dhimashada qoyskiisa isbahaysiga uu reer galbeedku hogaaminayo ayaa sheegaya inay baaritaan arrintaasi ku sameyn doonaan dagaalka ka dhanka ah Daacish ayaa reebay saameyn xun صاروخ هذا صاروخ جينا على البيت ولقينا صاروخ وما قدرنا نقرب عليه خايفين kan waa hub guriga ayaan ka dhaxelnay waan ka baqaynaa inaan u dhawaano runtii waan baqaynaa sababtoo ah waxaan haysanaa caruur yar yar nafteena ayaan u cabsanaynaa خايفين على ارواحنا هاي الطفله شنو ذنبها qoyska Abu Jaasin ayaa gurigooda dib ugu soo laabtay 7 bilood kadib gudaha magaalada Raqqa waa laga saaray Daacish balse qatar badan ayaa lagala kulmi karaa waxa burburka ku hoos jira qobarada miina saarista ayaa sheegaya inaanan horey looga warqabin wax soo saarka miinada ee kooxda Daacish وهجاج عن فيسبوك مركلة فرصة سيا لبقف سرديد حاشار دالو وحيري رقا وحيد حرونتي قناعسي طليانيغا iyo tacliinta aan iraahde haatana warkeeda lama hayo maxamed axmed bulaale taleex uu joogaa wuxuu yiri raqa waa burburtay wayna adag tahay siday ku soo qabato waxaana mas'uuliyadeeda iskala xoogii shisheeyaha wahagaag idaacadii intaasan ku soo qatimaya barnaamijka waxaa soo saaray axmed badar فردوس محمد علمي وركي أخرينيسي أنا قلنا وحنا هاي عطوش وحنا بلنا ما أنت ظهر رمضة هدو الله أود له أقلاده مركا أفريقيا بري ساعدوا أي تهاي لبضة ظهر رمضة أنت كهر رئيسة وتمان بهدي BBC ذو اسكتوبا أو إذا له أنت كورن كاسي أنك جاري دونه نبت قليو